mayrabe inaana ka hadalo barnaamijkan oo madaxweyne joe biden iyo dhammaan dowladis aya ka dhawaaqeen in soo galootiga dalka mareykanka oo isbedel weyn kokooy taasoo hadal weyn bilaarin ka dhahaayan bulshada caalamka hadabamay kamid awyn barnaamijkaasi tulanka magacdari welcom cobis ayaa rabna in hal ilamina walka dhano maadaama dadka qaarsho arinta fahansanan horto barnaamijka asaga e waa barnaamij eed infaylanya haddii oo dhaqan galowey orto balse laakinin su-aalooyin yaa ka taaganyan dadka kaarsho an fahansanayna marna haddii la fiiriyo barnaamijka mey agya barnaamij siyaasadaysanya marna haddii la fiiriyo may way barnaamij aad infaylanya oo shacabka oo soo galootiga dalka maraykanka infaylahaada wey kaasatan weliba dadka soomaalida marka barnaamijka haddago may ka mid ay wey horta dadkii soo galootiga oo tahriibkas ka galaayanbedelaya hunshalanka dhawaaqii in soo galootiga la fududaayo sidon la socotanbo in dad weynaha qoxootiyo fara badan ayaa ka shalciyan daafaha caalamka sibwaddanka kenya haddaba barnaamijka asaga ah may la dhay horto sidii ilam bilaawo doonyo kow horto may la fadooyo xukuumadda madaxweyne joe biden may dhatay lixda bilood unka horeyta may fudodeyta in ayada dhaqangeliydo qaxootiyada oo markaasay xayiranaayan in ayaga la fudodaayo in ayaga sagalan waddanka maraykanka markii unka horeeyta lexdaasay bilood ayagoo ka dhan ilaa io shan kun qus amal in ayga dhasigeli don kadib iyo may la tixigeliya la dhahay lixda bilood kale oo markaasshirti ee isla sanadkan asiga ah in dadka muwaadiniinta dalka maraykanka ayan in ayganan codsada dooya dadsho kale oo markaasy fadooya inay isbonoadarsada hadaba darsa ot qoxooigi angruaalaha mlyaal amay t dadweynahana anfahansanaayn qaarsho fahansayaba laakin dadkaanfahansanaayna

dadka inad sheendita fodoyt ama dad aadi ooad markaasay rajayeyti wuji adkasheento fodayti horta barnaamijka asiga ah unfudoday lakin anamay dhaafadayay in barnaamijka kan asiga ah fursad eta dadka kali ehelid iyo gaarka e sheendhidan fodooya waayo dadka mamalaysan yihin dadkala banaanka shesheyei ayga beska bihiyan oo inta ka sheenan a baahanyan waayo ninka asiga dad shena ama sbonsorka dadka ndroyalaka targali ladhahay in asiga laka fadooyo lacagka dhan lab kun laba boqoli todobaatan i shan dolar in asiga ka bixiyo alaa qofkii asiga eo malaka dhana ski qofkih haddaba xukuumada dowladda maraykanka may wey meele aqabada markaasy ayda dhaxdhigtay may dhaxdhigtay ninkaas addawooti oo sbonsor adkanagata inta senti mayleka dhahay adiga masuulka etashakadas hungurishe walbarashadas ilaahi kinroy meel usu jiifada adi diyaariyaas keliyaanfirido qofkaintila eoytmaladha kadib marka waako ntaas iyadoo meelnin yaalla yo haddana may kaloo jirte dadkeyna sida la socotan dad yow farbadan qaar iaea jecliya dalka maraykanka kabadn markii waddanka maraykankala e ka casiya dadka waddanka maraykanka driihi danba dhanba may kasao baxaayena dhacdooyin kala duwan oo tabasho far badan aylaka qabo dadka la sheendhidooye wadanka maraykanka ddhooahhadhaaad h mk anugtaa kahadkad daa tabasda inta badan mylkks danka relationshika amaba nink naagtoo markaasayto is aroosen wayo naag adaga intaas waktkasi behid rasska behida ks mrasska behid hadna mariwdka markka seento gren kagaa kadhio oobagiska dha g sii daranbaadba wliksy daalad mark sh mrka waxyaawahaaswaxyaawaha dhibaatooyinka ayagala kalo kulmooyo xukumada maraykankana ayda may ka dhawaaqday in datkaas ad masuul kaata

barnaamijka hal sheeka faylahaye may ahayte sidei anaga wararka qaarsho dadka ka heloya in qofkaas saito hadii maadaamada sponsor ada kaeta la dhahi yaa habbooneyti haddii u siga isbedel iyo waxyaabo noocaa sayto lakoo dalka maraykanka in haddana ada awoodkinsiyao dastuurkiin qofkaasay meldsid oo dadka soo galootiga dadka dhiwooya bolsho oo laka tabadooy aamaasayto yaraad balse arntataasayto saa ka taagana wal dadka la isbonsar garaoo la fadooy isla sanadkan gudahshia iyo dray ladhhaa un oo

waxda socdaalka ee dalka maraykanka iyoa bogsho ka jira qoraalka siriyin iyo eegaaka dhamaastirada korta xogta ayadoo oo dhammaystiranta manaalah